magaalada Nairobi-na nin Soomaaliya ayaa ku xanniman dhaqtar ku yaala magaalada Nairobi oo loo haysto lacag lagu daweeyay oo cadadkeedu gaarayo $90,000 isla markaana loo diiday inuu dibadda u soo baxo ilaa uu lacagahaasi bixinayo warkaasi waxay noo haya wariyaha Maxamed Baashe Khaliif Soomaalida iyo muslimiinta waxa uu ku soo arkay isbitaalka Aga Khan waxay ahayd wax naxdin leh Yusuf waa nin Soomaaliya kuna noolaa deegaanka Bangal ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya waxa ku soo booday xanuun culus waxana maskaxda kaga furmay dhiig Gaarisa waxa looga qaban waayay waxana loo soo gudbiyay Nairobi waxa muddo 3 bilood lagu dabiibayaa isbitaalka Aga Khan ee Nairobi waa qoys danyara 9 milyan oo lacagta Kenya una dhiganta $90,000 ayaa isbitaalka Aga Khan u haystaa waxa ugu xanniman yahay isbitaalka in lacagtaasi la bixiyo waxaana habeen kasta laga rabaa $300 dhaqaatiirta ayaa weli la tacaalaysa isagoo xanuunsan TV-ga RTN ayaa booqday isbitaalka uu yaallo walow uu ku jiro qolka baxnaanada waxaa la socda xaaskiisa iyo inan yar uu dhalay oo habeenkii seexda bannaanka isbitaalka maamulka Aga Khan isbitaal ayaa u sheegay in loo baahan yahay in lacagtaasi si degdeg ah loo bixiyo haddii kale bukaanka ay u haysanayaan lacagtooda xaaska yuusuf oo isbitaalka aan ku booqanay ayaa ka dalbatay ummadda soomaaliyeed inay garab istaagaan oo caawiyaan seegeeda si looga saaro isbitaalka uu ku xanniban yahay ani magacayga waxaa la yidhaahdaa fartuun cabdi saleebaan ama soomaaliyeed oo muslimada ayaan ahay waxaan ku noolahay degaantan rif county la dhaho meel bangal la yidhaahdo oo gaarsa u dhow ayaan ku noolahay qof reer miyi oo iska xamaalataan ahay reer miyi xoolo haysatana maahi odaygeygana waa oday iska xamaalan jira isagana ilmihiisa u xamaalan jira wuxuu ku xoogsatay ku noolka iska ahaa oday maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday odaygii in sarajooga uu ka dhacay oo qaflad suuqa dhexdiisa isagoo ilmihiisa u xamaalanaya uu ku dhacay dabadeetana muslimka iyo walaalkii meesha jooga ayaa u gurmaday oo dhaqtar Gaarisa ula cararay dhaqtarka Gaarisa 2 week ayaan ku jiray dib dambe waxay yiraahdeen annaga waxba kama qaban karno ninka si degdeg ah waa in dhaqtar Nairobi loola cararaa ilmaygana waa 11 cunug oo ilmo yaryaro isbaqada ee waxay haystaan ma laha marka meeshiiba ambalaas soomaalida iyo dadka muslimiinta meesha jooga ayaa lacag noo aruuriyay lacag 30 kun ambalaas 15 kun naga qaadatay annaga 15 kun kale yidhi biicadkii dhiwici ka dhiga siday noo soo wadaameen baa Nairobi soo galay maqrib ah ma naqaano isbitaal halkaan Aga Khan markii dambe la ii sheegay in la yiraahdo ayaana la dhigay ambalaasta way naga laabatay odaygan xaaladiisa critical ayuu ahaa markiiba gurmad ayay ku sameeyeen iyagoo waxbana weydiinin odaygii qalitaan bay si degdeg u geeyeen dib dambe qalitaankii way ku guuleysteen laakiin ninkii hal bil ayuu ICU yaalay dabadeetana ICU-gii way ka saareen HDU bay keeneen maskaxda ayaa laga qalay oo dhiig u fariistay HDU-gii waa laga soo saaray hadda wardka ayuu joogaa hadda 3 week intii dhanna waxayna dhahay waa baxaysaa oday waa la bixinayaa lacagtii waa inaad soo shubtaan lacagtii markaa weydiinay waxayna yiraahdeen waa lacag 9 milyan oo Kenya ah oo u dhigata $90,000 anagana ninka dadkiisa nin Soomaali waaye taa reer miyi xoolo haysta ma aha cidaga xooggooda ku noolo tuulo iskaga noolo ma iska korsadaan ahayn hadda iyo dal meeshaas ayaan ku xayiranahay odagina waxaa la yiri lama bixinayo waa ilaa lacagta la bixiyaa sidaas ay tahay lacagta bilo meel walba way ku sii darsamaysaa way ku sii socotaa marka waxaa la walaalay muslimiinta dan iyo dibad waxay joogaan in la ii gurbado la caawiyo sidii meesha gacan bini aadan ayaan ku jiraa gacan ilaahay baa ku jiraa inuu ilaahay gacan bini aadan iga saaro soomaalida iyo muslimiinta kulli waxaa ka codsanayaa inay i kaalmeeyaan odayga meesha la iga saaro waxaa la istabalaa ilmahayga hadda Waqooyi 10 iyo hooyada iyo waayeela tuuladii baan uga imid muslimiinta ayaa wax u aruurisa ayaa wax siisa marka walaalahay soomaalida muslimiinta gabar soomaaliya oo muslimada ayaan ahay ilaa iyo gurbataan ayaa idinka codsanayaa oo calayku salaam wabilaahi towfiiq